Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Geeko Tariq Dekta, Tumi Lama, Bilisa Gala Lama Kulaati Afarta, Meba Shirki, O Gula Wazirid, O Aadi Gahay, Ni Qobsamay Harunta, Kumil Garka, Megala Da Baydawa, Hulka Madahtu Yida, Meba Shirki, Shirki Dumiyay, Hizil Wuzaraha, Dulud Da Fadaralka Somalia, Mudan Hamza Abdibare, Shirkas O, madaxweynaha dawladda koonfur galbeed uu soo goobjoogay mayba shirkaasi ay geek muhiimad u soo lahayay oo ay haayti in oo uu shir gudoomiye ee wasaaraha dawladda federaalka Soomaaliya mudane Hamse Abdi Bare uu yani shir gudoomiye mayba an haayti in dawladda koonfur galbeed muhiimad oo gaar ah mayba shirka oo agentis haayay shirka ka hadalay wasiirka amniga dawladda koonfur galbeed soo yaani warbi xaaladaha amniga ee dawladda koonfur galbeed deegaanada yaani degmooyinka iyo gobolada mayba eedi ee tusunta dheeraday xaaladda amniga ee koonfur galbeed soo yaani diirada saaray waxyaabihii oo todobaadkan ama la hadhaafi bilay la hadhaafi yaani in qabsami wasaaradda amniga mayba kale oo ka hadalay guud ahaan degmooyinka koonfur galbeed wasiirka arrimaha gudaha ee dawladda koonfur galbeed uu soo yaani warbixii xaaladaha guud yaani deegaanada koonfur galbeed dib u heshiisiintii iyo deegaanadii oo dib u heshiisiinta la kasoo biyay taas kale mayba eed shirka lahanka qaaday isku xirka wasaaradaha dawladda koonfur galbeed iyo dawladda federaalka si ay wada shaqeeyaan iyo tan kale oo yaani hay'adaha wasaaraha dawladda federaalka ee Soomaaliya uu si yaani sheegay in deegaha iyo mashaariicda ku socota deegaanada koonfur galbeed yaani yeeto mid oo eedi yaani oo xaaladiyo eedan faylanta shirkan geeka muhiimadiis yaani mayba haytay in uu ku xog bihi eedul wasaaraha dawladda federaalka Soomaaliya waxyaabaha oo yaani qabsami dawladda koonfur galbeed iyo deegaanada koonfur galbeed mashaariicda ku socota soo yaani dawladda federaalka iyo xoogaal badan iyo ankeeto taas kale madaxweynaha dawladda koonfur galbeed oo yaani suuna ka hadali waxyaabaha oo dawladda koonfur galbeed iyo wada shaqeynta oo dhexeeya wasiirada dawladda koonfur galbeed iyo wasiirada dawladda federaalka in iyo in mid oo eedi yaani ansareyta waana eedi eeda may leeraay in ka amaani wasiirada dawladda koonfur galbeed si ay wada shaqeeyaan dawladda federaalka golaha wasiirada marka mayba wax ka dhamaaday shirkaasi shirkii guud ee golaha wasiirada oo yaani shir gudoomiyay ee wasaaraha dawladda federaalka Soomaaliya mudane Hamse Cabdi Bare marka saas darteed insha allah warkana milaninkeegi assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.